ugu soo noqon doonto waxaan rabaa halkan inaan ka xuso far kaliya fool ma dhaqdo waxaan rabaa dhammaantiin inaad mas-uuliyadda ila qaadiin guddigii fulinta guddiga waa inuu igu dabagalaa oo hawsha sidii loogu rabo uu qabtaa madaxweyneyaasha hore waxaan ka codsanayaa iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaarihii hore iyo musharaxiinta dhammaanteen mas-uuliyaddana saaran roble keliya yaa lagu hadlaynin sababtoo ah doorashaad ii dirsateen inaadan idiin maamulo cadaalad iyo si nabadgelya si xor ay u dhacdo marka tan haddii liisii saaro haddii taasaan gacantayda ka baxayso marka waxaan rabaa gacanayaad inkaga baahanahay insha allah haddayaysan waa doontiyeed dhinac ka duleyshamin marka gacanayaad inkaga baahanahay shacabka soomaaliyeed gaar ahaan shacabka muqdisho waxaan leeyahay idinkana gacanayaad inkaga baahanahay maanta wixii ka dambeeyo mas-uuliyadda amniga waxaan rabaa inay adkeeyaan hay-adda boliiska soomaaliyeed oo ah hay-adda ugu sarreysa amniga magaalada sugayso waxaan rabaa hay-adda boliiska soomaaliyeed ciidamada boliiska soomaaliyeed inaan amro faro inay ilaaliyaan amniga muwaadinka soomaaliyeed inay ilaaliyaan amnigayga amniga madaxweynaha amniga musharaxiinta iyo amniga qof kasta oo soomaaliyeed saas darteed waxaan rabaa inaan cidna lagu xadgudbin cidna dhib loo geysan in la ilaaliyo oo keliya oo amniga qof kasta oo soomaaliyeed marka taas ayaan farayaa waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka sheego walaalahii musharaxiinta ah insha allah waa idinka ballanqaadayaa inaanan qofna xigsan doonin waa idinka ballanqaadayaa in doorashadaasi xor iyo xalaal ay ku dhacayso marka insha allah qalbigiina kheyr u sheega laakiin gacanaa idinkaga baahanahay haddaan araggiina waayo araggiina haddaan waayo haddii biyaha meeshaasi ka soo galaan la socda ciidamada waxaan leeyahay inay sida ugu dhaqsiyaha badan goobahooda ay ku noqdaan ayaan farayaa qof ciidana oo lagu xadgudbayo ma jiro ciidanku ma lahan xaafid iyo mucaarad ciidanku ma lahan kana qaldanaa iyo kana saxsanaa ciidanku waa mid waa ciidanku waa ilaaliyaha guud ee qaranka ciidanku waa la dagaalaha al-shabaab argagixisada al-shabaab marka waxaan leeyahay ciidanka midnimada adkeeya